isbitaalka Madina ayaa markii ugu horeysay waxaa lagu soo kordhiyay mashiin robot ah oo loogu talagalay inay la dagaalanto jeermiska ama bakteeriyada waana markii ugu horeysay oo robotkan la keenay Soomaaliya mashiintan casriga ah ee lagu soo kordhiyay isbitaalka Madina ayaa qayb weyn ka qaadan doonta yareynta faafitaanka infekshinada iyo bakteeriyada sida ay sheegeen halwadeenada isbitaalka munaasabadii lagu hawlgelinayay mashiintan robotka ee casriga ah waxaa ka qayb galay masuuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya maamulka isbitaalka shaqaalaha ku shaqeyn doona qalabkan iyo marti sharaf kale maxamed cabdi raxmaan cabdi madaxa ka hortaga iyo xakamaynta bakteeriyada ayaa sharaxay mashiinkan iyo muhiimadda isbitaalka uu leeyahay covid markuu imaaday adduunka waygar hore looma aqoonin laakiin dadku waxay bilaabeen in wax badan la fahmay in qalabyada noocan oo kale inay soo bateen waxaa laga maarmaan inaan xuso waxaan malaynayaa waa markii ugu horreysay afrika lasoo gaarsiiyo farxad gooni u tahay isbitaal Madina in isbitaalka ugu horreeyay la keeno Soomaaliya inuu noqdo asina si lamid ah marka laga hadlaa xagga dedelitaanka bakteeriyada iyo degsiimada kana aad ugu fiican oo makala fiiriyo just wuxuu baahan yahay electricity in lagu xiro hadhowta marka waqti la siiyo within 5 minutes waxaa laga yaaba marka 99.99 in bakteeriyadii maxaa la dhahay microorganismkii maxaa la inuu inactivation ku sameeyo sidoo kale wax maxaa la toxicity environment iyo kulaan oo haddii list isticmaalkiis ma keenayo maxaa la in biadi ama meesha lagu isticmaalayo inay sumoodo kale waxa baas ma laha agaasimaha guud ee isbitaalka Madina Dr. Maxamed Cabdi Raxmaan Jaamac Portugal ayaa sheegay in mashiintan ay yareyn doonto qarashka isbitaalka kaga bixi jiray la tacaalida infekshinada iyo bakteeriyada robotka ku soo kordhino sidii Dr. Maxamed Raxmaan ka sheegay wax weyn ka tiri doonto ma aragtay infekshinka iyo jeermiska iyo pathogenka in la dagaasho aadan ugu faraxsanahay waxaan aaminsanahay marka bulshadeena Soomaaliyeed adeegan u bixinno in ma aragtay kor u sii qaadi doonto adeega caafimaad sad ogtiin caafimaadku waxa la yiraahdaa alwaqaayatu khayrun min alilaaj waxaan aaminsanahay in ma aragtay qaybta ay ka mid tahay kahortaga inta marka qofkii horta lagu daaweyn lahaa antibiyootik iyo wax la mid ah in ma aragtay qayb qaadanaysa kahortagi sad ogtiin saalada qalliinka isbitaal Madina waxa lagu suubiyaa operationada badan operationadaas marka waxa ka dhalan kara marka kulama bukaanada bataan dadka bataan waxa ka dhama jeermis ah dhalan kara marka in jeermiska environment-kii waqti yar ku qoran in maare robotkan loo isticmaalo oo naga dilo 99.9 xaqiiqdii wax aad loogu farxo waayay aadan ugu faraxsanahay Dr. Guleed Cabdi Jaliil gudoomiyaha gudiga qaran ee gurmadka degdega ayaa xusay in mashiinkan casriga ah ee robotka uu muhiim u yahay howlaha isbitaalka iyo hannaanka guud ee caafimaadka dalka waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya oo dal aan ognahay adeegiisa caafimaad in maanta aan marayno in aan robot soo kordhino la dagaalamo jeermiska iyo waxyaabaha ilma aragtida ee xanuunada ku keena ama meelaha isbitaalada ee adeega caafimaad laga bixinayo meeshii maaragtay loo soo doonto dawada in uu maaragtay inay ka dhashaan jeermiye kale oo qofka dhibaato ku keeni lahaa la dirirayo marka waxaan is leeyahay waa tilaabo hore loo qaado bogaadin mudan gaabisi waa laga qabi jiray barigii hore in manually ama sida shaqaalaha caadiga ah oo xagga nadaafadda iyo kontrolka ama ka hortaga maaragtay cudurrada ka shaqeeyo laakiin maanta in robot la soo kordhiyo waxay ku tusaysaa in kaalintaas la soo dhaafay ee adduunyada in lala jaanqaado in laga fikirayo marka farxad gaar ah inoo tahay haddaan ka wasaarad ahaan aadan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadaas waxaan u mahadcelinayaa maamulka isbitaal Madina oo dadaalka iyo juhdiga dheeriga uu ku bixinayo inuu meeshu u ekaato isbitaal standard ah oo adduunyada la jaanqaado adeeg uu bixahayana uu la mid yahay tertiary level ka adduunyada maaragtay marka la bixinayo service sida Cabdi Jaliil Universal TV Muqdisho.